Assalaamu calaykum. Waxaad mudawayahan dambe bulshadii Soomaaliyeed in ay ku dhex habowday 200 oo qolo ay u jeediso dhanka Mareykan iyo reer galbeed, iyaga oo horumar ugu gabanaya qolada kalena dhanka carabta iyaga oo diinta ugu gabanaya, iyada oo aanay carabtuna diinta inaga xigin Mareykankuna aanu horumarka inaga xigin. Labadaas qolo midiba qolada kale ayuu dhaliil u yeelayaa oo uu ku sheegayaa inuu ummadda waalayo. Qofkii aan dhanka uu doonayo u xagelinayna waxa uu ku shaambadaynayaa in uu qolada kale u ololeynayo. Laftaydana dad badan ayaa igu xanteen in carab u ololeeyo, laakiin carab wax igaga maqan ayaanan garanaynba, oo waa bulsho ila mid ah. Wax darisnimo iyo diin wadaag ka badan oo naga dhexeeyaana ma jiraan, sababaan ugu ololeeyaana ma jirto. Shakhsiyan, aqoonta sayniska iyo daraasadaha iga gala inta ugu badan websaydyo ay gaaladaasi leedahay ama buugaagtooda ayaan ugu laabtaa, oo dhanka sayniska iyaga ayaa inagaga horumarsan. Wixii taariikh islaamiya iyo sooyaalkeennii hore ee islaamnimo iyo afkaaraha diinteenna kulli digaa u jawaabistoodana aqoon-yahanada dhanka carbeed inaga xiga ayaan ugu laabtaa, oo intii aanay aragtiyahan maanta inagu cusubiyna soo gelin 700 sano ka hor ilaa qarni ku dhowaad ayay iyaga jeedheen oo ay ka doodayeen. Baahida ugu weyn ee labada qolo ee reero Mareykan iyo reero carbeed aynu kala jiidanayaanna waa inuu midina aad u danaynayo sooyaalkii islaamka iyo ilbaxnimadeennii inuu dabagalo, midina uu aad u danaynayo aqoonta iyo ilbaxnimadeen ugub ee sayniska inuu dabagalo oo uu ku xel dheeraado. Laakiin labadooda midiba ka kale ayuu u arkayaa inuu qaldan yahay oo uu marin habuusan yahay, ummaddanna uu waalayo oo aanu waxba u soo wadin. Sidoo kale, labadoodaba dhaqamadii ummadahaas kale oo sidoodiya ayay soo rareen oo ay inoo soo waarideen. Xataa badanaa ideolojiyadii iyo fikradii dadkaasi ayaa minsanaayeen ayay inoo soo qaadeen, oo inanka sayniska soo baadhayna halkii uu sayniskaas ka faa'iidaysan lahaa ummaddana uga faa'iideyn lahaa. Waxuu markiiba isla soo taagayaa Mareykanka inaga caqli badan iyo Mareykan baa sidan leh iyo calmaaniyad iyo dimuqraadi, isaguna aanu waxba ka kororsanayn, bulshadana aanu waxba ku taraynin. Kan xaggan carabta aadaana markaasuu shaacir carbeed baa beri yidhi, iyo carabta ayaa sidan ah iyo khamiis dheer oo sidoodoo kale uu soo qaadanayaa, iyada oo aynan diideyn in wixii murtiya iyo suugaan la kala faa'iidaysto. Haddana haddii suugaanteennii agteennii lagaga xoog bato, dee waxyeellada ayaa inagaga badanaysa wanaagga. Sidoo kale, labadoodaas kan carabta aaday ka kale waxa uu leeyahay af gaalad iyo wuxuu gaalo ka keenay ayuu ummadda aqoon uga dhigayaa, kan kalena waxa uu leeyahay af carabi iyo dhaqan carbeed ayuu ummadda aqoon uga dhigayaa. Hadda ogow, labadooda midkoodna af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed u danayn maayo. Waan garan waayey waxa dhaqankeenni iyo afkeenni iyo jiritaankeenni ka dhigay. Waxaynu yeesno oo aynu cid kale un dabadhili fugunnahay ee ugu daba tukanayno war wixii la inagaga wanaagsan yahay. Haa, cidda inagaga wanaagsan waynu daba fadhiisanaynaa, wixii inaanfacayana waynu ka soo qaadanaynaa, laakiin waxaynii dabada ka tuuri mayno. War ninkaas gaalka ahi waxaa muran mudoon ah aqoonta sayniska ka Soomaali ahaan iyo waxyaabaha la midka inuu inooga aqoon badan yahay, badanaana uu aqoontiisa ku qorto afkiisaas ama kaas ay isku raaceen ee Ingiriisida. In aynu Ingiriisidiisaas baranaana ceeb maaha, in aynu cilmigaas wixii inaga anfacaya ka soo qaadanaana ceeb maaha. Ninkan carabeed isaga aynu laba u kala saarno ma dadka carabta iyo dhaqamadooda iyo waxyaabaha la midka ah, mise afkan carabiga? War dadkaas carabeed waa dad dadyowga adduunka ee muslimiinta ah ka mid ah, oo carabta iyo maleysiyaanka iyo indunuusiyaanka iyo bakistaaniga iyo tanzaaniga iyo xataa kasuurinaam u dhashay ee muslimiinta ahi waa isugu keen mid innaga. Sabab aynu khamiiskiisaas dhaqan uga dhiganno oo diindiin aynu ugu dhowaanaana ma jirto, iyadoo haddana inaynu xidhanno wax diidaya aanay jirin, oo qofku marada uu arko inuu isagu kusoo baxayo uu xidhanayo. Laakiin afka carabiga la yidhaahda maha af ay dad carab la yidhaahdaa leeyihiin, ee waa af muslimiinta ka dhexeeya oo dalalka aynu xusnay iyo tobannaanka dal ee kale ee adduunka ku yaallaba af ka mideeya ee diintooda ay ku bartaan, qur-aankoodana ay ku bartaan waa carabi. Ka Soomaali ahaana dadyowga kale badanka waynu uga dhownahayba afka carabiga. Mana aha afay dad carab la yidhaahdaa leeyihiin oo ay u gaar yihiin, ee waa af islaam. Kuna darso weliba af carabigan iminka diinteennu ay ku qoran tahay, badanaa wadamada carabeed kumaba hadlaan ee lahjado iyo wax baraasuqa oo marka lagu hadlayo aad ku qosliyso ayay ku hadlaan. Laakiin carabidan fasaaxa ee qur-aankeennu ku qoran yahay, ee xadiiskeennu ku qoran yahay, waa af ummadda islaamka oo dhan ka dhexeeya. Af carabiga oo aynu ka haajirnaana waa diinteennii oo aynu ka haajirnay. Tusaale dhowaa, haddaynu keenno kitaabka Baybalka, maanta waxaa laysku raacsan yahay inaanu ahayn kitaabkii saxda ah ee Ilaahay soo dejiyey, oo ay waxyaabo badan ay dhex galeen. Tafsiirada badanka laga haystaana aanay sax ahayn, oo ka Griiga iyo ka Ingiriiska iyo ka Faransiiska iyo ka Xabashigu isku Baybal ma haystaan. Mid waliba Baybal afkiisa ku qoran buu haystaa. Maxaa sababay in kitaabka Baybalka uu sidaa u qadar dhaco? Ay sababtu tahay nin kasta luuqaddiisii buu ku tarjuntay.
kulli iyo kullibana luuqadan loo tarjumayaa macnihii rasmiga ahaa ee ay erayada luuqaddii hore bixinayeen si boqolkiiba boqol u bixin mayso. Qolyaha ku dooda maxaa diinta iyo qur-aankaban loo af soomaaliyeen waayey? Waa sidii Janis ay ku marmarsoodan ay diinta uga dhexeegan lahaayeen. Waxaan gacanta ku hayaa iminka waan akhriskiisa wadaa buug la yidhaahdo Baybalka maxaa ka run ah oo uu qoray nin aqoonyahan Soomaaliyeeda oo daraasad aad qurux badan ah. kaas markaynu insha allah falanqaynta ku samaynayno ayaan qodobkan ka hadlaynaa. war isagoo af carabigii saas ah oo aayaddaas riyada ku jira la soo helayo xadiis fasiraya gabay fasiraya maahmaah fasiraysa iyo qaamuskii af carabiga oo yaallo oo ereyga dib loogu noqonayo ayaa haddana dadaal kasta lagu bixinayaa sidii ereygaas macno kale loogu samayn lahaa si ay aayaddaba macnaheeda u doorsoomo oo sidii la doono xukunno aanu ilaahay soo dejin loogala soo dhex baxo. yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, isagoo af carabigii saasa ayaa maanta sidaa la isugu dayayaa ka waran marka luuqad kale loo tarjumo ee luuqaddaas ay dad kale u tarjumaan. imise goldaloolo ayaa laga samayn karayaa talow? marka afkaas innaga ayaa la cidinay inagama xigto, waana sidii sumadda iyo baadi socda. ehlugeeli maaya ehlugeel halkan si wacan u garanaye. sumadda weyne waa ta qabiilka oo dhammi ay wadaagaan, baadi socdana waa taynoo gaarka aynu ku sheegan nahay af carabiga islaam weyne ayaynu la wadaagnaa. soomaaligeennuna waa baadi socdeenna, haddana macnaheedu maaha in carabigeennaasi uu soomaaligeenna ka xoog bato oo uu sheeqiyo. warsharaxay la taraare aan dib u soo weeciyo xogta aan doonayay inaan bixiyo ee labadaas qolo waxa ay bulshada intii kale si dadban ugu yeesheen saameyn aan la dhaadinayn. tusaale ahaan dhanka fanka iyo suugaanta marka aynu eegno, suugaantu marxalad ay soo martayba maanta heerka ugu caansan uguna saameynta badan ee ay maraysaa waa heesahan muusiga leh. halkan kagama hadlayno maxaaraan baa maxalaal baa, oo arrinkaasi inagu kama hadli karno, aqoonteedana ma lihin. laakiin maadaama ay heesihii muusiga lahaa noqdeen suugaanta ugu saameynta badan ee dadka wada gaadha, ayna noqdeen kuwa maanta laabta bulshadu gaar ahaan dhalintu ay aadka ugu furan tahay, mar kasta oo ay sii xumaadaanna waxa la sii xumaanaya akhlaaqda iyo dhaqanka bulshada, saameyntooduna ummadday ka dhex muuqanaysaa. haddaba fankii soomaaliyeed waayahan labadaas qolo ayaad moodaa si mooganaan ah oo aan la dhaadanayn unconsciousness allaawaaci inay ugu kala jeedeen dhaqanadii carabta iyo maraykanka. midhihii waxa ay ka dhigeen kuwa habraaci suugaanta carbeed leh, muusigiina mid maraykan iyo raabkiisii ah. muusiga raabka isaga waynu isla garanaynaa, la inooma sharaxayo sida uu muusiga soomaaliga ahaa maalinba in meesha uga sii saarayo. badankana iminka fanka waayahan uu la wareegayba ee dhanka midhaha ilage adabka ama suugaanta carbeed qaafiyadeedu waxa ay caan ku tahay inay baydadku bardhammaadka iskaga mid ahaadaan oo ay isku qaab u dhammaadaan, halka inaga qaafiyadda soomaaliyeed ay qaabka ka gedisan tahay. oo haddaynu tusaale ka bixino gabay carbeed oo qaafiyadiisi iyo nidaamkiisi u dhammaystiran yahay, xasan ibnu saabit oo ahaa shaacirkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa isaga oo gabyaya oo nebiga gabi ku difaacaya gabaygan tiriyey codxumadeedana isaga dulqaata cafadaat lasaabici faljawaau ilaa cadraa manziluha qalaau ديار من بني الحسحاس غفر تعفيها الروامس والسماء ما أوضى دنبه كوادة دمانا يان قبي غاس أردمي أوضى يرى دنبه همسها يرى دنبه كوادة دمانا يا قافية دافك عربي غانا برتاسا لغا إيغا هدبه يسي هوايا هن لسو ساري إيه مركي هوري موسيقو دي رابك لغا ديگاي مركن دمينا قافية دو دي مالين باوح آد مودا إن أي دنك عربي دا أسي سيبر يسو وهدي دو فيرساتو هيساها يدلن تن دنبه سوق آد يان سيداس عربي دا أي حق دنبه إسكا غميدو يهين oo qaafiyadii soomaaligu way luntay. tusaale haddii aan tegi lahaa jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti, jabuuti catuuti xagga dambe iskaga mid ka yihiin. ereyadan qaafiyadoodu ma aha tii soomaalida ee waa tii carabta, anoo u jiifo qurqur. jacayl ku xiiray baa mise waa ku xiiqay mooji sarsar, intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar. ma aha qaafiyadii soomaaliyeed ee waa ta carabta, qaafiyadda carabta iyo gabayga carabta sidaa u dhammaada. tusaalahaas aan fanka ka soo qaadannay waa mid si toosa inoogu muuqda ee waxa ka badan inta sida dadban ee aynan dhaadanayn inoogu dhuumatay. tusaale miskiinnimada iyo degenaanta waxaa si dadban inoogu muujiya qofka sida qabow u hadlaya ee leh walaal ilaahay ka baqa oo aadba looma tirsado. wadaadnimada iyo diinta aqoonteeda waxa inoo matala khamiiska iyo garhka, ilbaxnimada iyo horumarka waxa inoo matala dhexda in la iska xidho, iyo laba eray oo ingiriisiya oo toddobaad la qaybayay sidii loo odhan lahaa. aqoonta waxa inoo matala laba buug oo la akhriyey, yacni labadaas dhaqan ee aynan midna lahayn marka laga yimaado inta aynu ka manaafacadsanayno. waxaad moodaa sidii loogula kala cararayay bulshada inay mafaahiimtii iyo habfahankii xataa inaga qabsadeen, oo waxyaabihii dabeeciga doqonigaratayga ahaa aynu labadoodaas midkood uun uga shidaal qaadanayno.
المهم ورهو يديك قوري هبريرتي ومن نقادو قفحي وها الشيغان وايينا وحان وهينا وحبكم النغونا ايو دار آدن لهيني ندحن كامعي ليو اذيق او عربت يرهر قلبيت كبا وحي آدن تاذا كردح عركتو وقفا ايدي سنية وحي اي كدير يهين ككرر سنية هدنو اقو أسل كاقوا الصومالي وحناد وحكوتا هاي إن آتاهي الصومالي أو الصومالي شيغتو إن دفكاق الصومالي كوهادشو حتى هالقفة الصومالي هاي هديان وأدونك كوهارين وحاد وحكوتا هاي كل جنانت الصومالي نمضادا وردتك أدونك بكو متشرتو عدوني سيني الصومالي نقطا إم حيث ماردو أدوني يندتك أدونك إني نقضان isku qanaca oo waxa tihiin ku kalsoonada oo kalsooni daradaas intaas leegis ka saara labadaas qolo ee labada jahooyin oo kala jeedayaana yana idin duufsan ee Soomaali baatiin Soomaalinimadii ku dhiganaada wasalaamu alaykum.